السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارته كحنا إن شاء الله كصومال نتوقع راسن بسود هذا مرة بعد يمر صلحان إن ألم هدو حنصورة من كورس كلا مقع بحي ITF بلاس Information Technology Fundamental بلاس بها لقونا برني أساسيات علم جاي تيجي سيكو يهارين ما أنتو حن بلاو غضونا أو أهل لحية تبنكي لحية تبنكي نفهم برلابة كوني يلا بي لاتنك مالين أربعة إن شاء الله ما أنت فيديو قصوري قدونا نحن نقدر مالين كدول ما أنت فيديو قدوي ان هدول الله يدمو كورس كان بلاو دانو في نقود دانو كومبتي اي بلاس انا كورس كلابي دي كوحي كورس كورو سو برامي اي تي اف بلاس كا هدبا سيد كورس كنو بلاو ديد حال لازم وحال لازم انا كورس كورو اللي رجل اي تي اف بلاس كا اي اد كوي راشن تتبترا انا دورو سو داوتي هكاد كيلي كاريسا وحد كيلي كاريسا سلاتشان عالكا سومان نتوي كلاسم ايانو كوتيرا ان كورس كان اسمه الله يبلا وكورس كلا لو كورس ما سلاو ده حيسي أي كم بده حيسي وير كا يا إكسل كا يو هذا نقطة أكسس كا يباور بونتي كا يبابلايشر كا كورسين كا الله يقانا ميكروسوفت برامج كا هذا الله يدمنا وكورسين كا كورس كا يكون حيدو نقطة ده هذا بقى كورس كان وان شاء الله أكو بران دهنا أساسيات علمية هاردوير كا إيه بلاس كا كيروح وا سي بده هلا ده أي تي بو برانيس لكن إيه بلاس كا حطكو برانيسا oo kuna jira chapter iskan baran doono si gudaha waa hardware iska computer ka qalabku ku koobay inaad fur kirayso xidhiidh kireysin iyo arimooyin kale oo aan magaalada si professional ah aad baran dooti en sad course kuna bloodid ardayda qaar waxay jecel yihiin slides ka insha Allah dhamaan kursiga ku jira en YouTube channel kan waad heli karaa slides kooda adigoo nagala soo hadlaya ama nagala soo xiriiraya nambarka WhatsApp-ka ah 3254042 ay naga insha Allah nagala soo xiriir doonta ama Gmail-ka somnetclass@gmail.com shaqada muqwa ee nadu Allah idmo waxa uu ka koobnaan doonaa course keenna la yiraahdo ee balaaska 14 chapter uu ka koobnaan doonaa 14 chapter 14 chapter baan laba qaybood u qaybinaa part 1 iyo part 2 marka part 1 keenna waxa soo iskeli doona 7 chapter chapter kowaad waxaan ku baran doonaa display defaces qalabyada xogta ino soo muujiyay sida muraayadii iyo projectiyadii baan ku baran doonaa chapter ka labaad waxaan ku baran doonaa printerska daabacadii oo waxaan soo horo soo dhigana printer ko kariyay muujiyay tetrasa san ku dhaaf laakiin printer ka qaybihiisa shirkada soo saara oo chapter kogu badan ee aan ka doona sax noqon doona printerska noo soo gali doona chapter ka saxaad waxaan baran doonaa understand operational procedures and assembly computer computer ka fufukiis iyo xitaagiis iyo arimo kale sagana insha Allah si barad kana waarki doona chapter ka afraad waxaan ku baran doonaa operating system ee jira ama OS ka san soo baranay qaybiisa iyo si aasaasi ah chapter ka shan waxaan ku baran doonaa Windows operating system ila chapter ka afraad operating system ee si guud ahaan soo baranay chapter ka shan waxaan hoos u galeynaa Windows operating system marka chapter kaas waxa noqon doona practical noqon doona hadduu Allah idmo chapter kale waxaan baran doonaa network basics network ayaa basic ka baranaysa maadaama course kan ku xiga uu yahay network plus weena network aad ka sii taqaan basic chapter ka tobanaad ee toddobaad waxa uu qado noqon doonaa TCP/IP model oo wixii yahay one garden toddobaad chapter oo isku geeyay waxay soo iskeliyaan part 1 ka course kan ee plus part 2 gaani ma no part 2 gaani isagana waxa soo iskeli doona toddoba chapter chapter ka sideedaad ila ka afriyay tobanaad chapter ka sideed waxaan ku baran doonaa laptop iska qaybiisa noocyadiisa shaqooyinkiisa iyo arimo noocaas chapter ka sagaal waxaan ku baran doonaa mobile device ka oo sabana aad u badan oo jiraasan chapter ka tobanaad security ka ku baran hadoo security ga soo baran basic baan ka baran waay security gu maadaama field gooni uu yahay waxaan ka baran doonaa sidee shirkadaada loo amin iska sidee computer kaaga loo amin iska sidee waxa la iska ilaaliyo arimo noocaas chapter ka koob iyo tobanaad waxaan ku baran doonaa internet waan maqalnay laakiin internet ka si waxaan baranna macluumaad ahaan chapter ka labiyo tobanaad waxaan ku baran doonaa electronic iska basic ah iyo advanced maintenance wuxuu yahay waan gaari doonaa chapter ka saddex iyo tobanaad glossary of a plus labiyo tobanka chapter aan horo soo baranay oo muraajaca ah oo waxaan ku baran doonaa ereyada bixinadii wacdka inaannu gooni u barano chapter ka afar iyo tobanaad waxaan ku baran doonaa exam sala ah aya insha Allah ku qaadan doono ku baran doono ee balaaskeena en 14 ka chapter buu hay soo iskeli doona waxa soo iskeli doonaan ee balaaskeena ay soo iskeli doona marka waxa laazim ah 14 ka chapter ba in aad iyo aad loogu dadaalo en chapter kaas saga 13
واسكن براجعو كافريت من اسقنا اكسام واي اي بلاس كما دام امتحان كيس لا غلو وين سقنا الا بقول سؤال اذا انا سوي جيره ورشقينا نكون دونا وقد دمين كورس كان وحن ان شاء الله ونقدنا كورس حديده او ان كلو بي دون هدو الله يدمو حديث ليدس كي سادو باتي سلام انت فيديو غا سو داوتي اما سو داو او سو غارو وين اد نمبر كاي او سابكاي غلا سو شخصي ان كوغو سو ديرو مخاي سلايدس كا نوغو كود هلي دون ان شاء الله قيمه ادو ير والسلام عليكم ورحمه الله.